runtii waa ku mahadsan yahay madaxweyne cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweyntii diirineed oo ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee koonfur galbeed magaalada Baydhabo oo runtii aniga ka roobla ahaan xusuus gaara ii leh oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsan tihiin safarkan aan halkan ku imid. Waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka, dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo marayso. iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha oo ah xaalad aad u taagan inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go-doonsan dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno kadibna aan go-aan qadiyadaysan aan ka gaarno hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo koonfur galbeed munaasabadan sanadkii saddexaad ee madaxweyne cabdicasiis lafta gareen. Waa idinla joogaa labadan beri hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waana mahadsantihiin. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobol Kiiraan waxaa qayb ka ahaa xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale Xiliba Nuur Idow Beele oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa garoonka Diroog Wasqalif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed isla markaana halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa marka uu kasoo degay diyaaradda uu saarnaa wuxuu salaan sharafeed uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida asagoona sidoo kale salaan gacaltooyo mid mid ugu gacan qaaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugnaa garoonka isla markaana u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soodhowow, odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo haweenka gobolka ayaa si wada jira goobta uga soo jeeday kelmado soo dhoweyn oo ku aadeen wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta dib ugu soo guriyay laabtii magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka, ayagoona sheegay inay si aad ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle soo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowow. Insha Allahu hawlihii shaqood ku maqneed, insha Allahu Ilaahay ku soo aruuriyey. Waa Ilaahay mahadi saake hadii yacalaha ma taqaanaaye. Sida aad aragtay waxaa jira qar aan xataa koob shaah weli aan cabin ayaa garoonka saafta la kuu taagnaa. Inta waa kalgacayl iyo kalsooni ay ku hayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, dadka ku nool ama bulshada ku nool ay ku qabaan macal madaxdooda oo heer gobol ilaa heer degme inta ka dhacayso iyo bulshadoodaba. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar, mudane madaxweyne, dhammaan dadka halkan iskugu yimid oo shacabkaadii waxay kugu yimaadeen inay kusoo dhaweeyaan, waxay kaaga hortageen garoonka, halkanna way kugu soo dhaweeyeen. Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo heer federaal iyo heer stateba ah. Kolay madaxweynaha, waxaan ka sugaynaa wixii uu noo maqnaa. Gudoomiyaha gobol Kiiraan ee Hirshabelle Cali Jaytii Cismaan oo kelmada soo dhoweyna goobta ka soo jeediyay ayaa madaxweyne ku-xigeenka faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee dhinaca amniga gobolka iyo weliba abaaraha ka jira. Mudane madaxweyne soo dhowow, xaaladda Hiiraan Ilaahay baa sagiri kara, laakiin waxay u baahan tahay gurmad iyo aragti qaran ayay u baahan tahay. Xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aad u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay uru bixin dowlad ka jawaabtana aan la helin. Xaalad bini'aadinimo ayaa khatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay oo halis u tahay. Waxaa dadkan u kulmay saddex marxaladood.
cadawgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisa ugu duuduubsamay halkii wadaha u dambeysay Soomaaliya isku xiriis way goonta wadda kalena walaysu u furnay colaad qabaa'ilana waa jirtaa oo waad ugu yidhiin inkasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa abaar ba'an oo aan filayo anugu kulli intaan soo gaaray nooca waxaa tii 74-tii markii sanadkii horena roo ma jirin kii dhowaan waxaa ma jiraan hadda la sugayana maba imanba xildhibaan Nuur Iidow Bayle oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya isla markaana ka soo jeeda gobol Kiraan qaybna ka ahaa wafdiga hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee maamulka shacab ay u sameeyeen wafdiga hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkooda maanta ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne waxaan ka mahadcelinaynaa dadkii saakin soo dhaweeyey oo reer Hiiraan oo garoonka tagay oo waqti dheer joogay oo lagu jiro muxuu ahaa cadceed iyo waqti jiilaal ah aadan ugu mahadcelinayna marka hore marka labaad haddaan u soo dego safarkeenna ujeedkiisu waa u gogol xaar doorashadu inay ka dhacdo magaalada Beledweyne waxaana soo daba jooga hadii Ilaahay iraado dad fara badan oo ama xilal raadinaa oo xildhibaana rabo ama xilal ku fadhiyey ama musharaxiina ama dadweyne ah waxaan rajaynaynaa in magaaladan isugu timaado dad aan ka yarayn ilaa 10,000 oo qofood oo ay magaalada Beledweyne martigeliso doorashadii ka dhacdo si xasiloon uga dhacdo lagu tartamo iyadoo xaq iyo free and fair ah taasaan hor udhac u nahay safarkeenu ku saabsan yahay madaxweynaha ku-xigeenku nagu hoggaaminayay safarkeenu intaas ayuu quseeyaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo si wada jira maamulka shacab uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay ugu sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa ku tagay Muqdisho iyo waxyaabaha uu soo qabsoomay iyo sidoo kale halkay marayaan arrimaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya asagoona sheegay in Beledweyne ay ka dhici doonaan doorashada xildhibaanada 25 ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguna qaban doono magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka dadka reer Beledweynena ugu baaqay inay soo dhaweeyaan wafuuda kala duwan ee Beledweyne u imaaneysa ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka sidoo kalena ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan howlaha sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka waxaan idiinka mahadcelinaa marka hore marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad soo dhaweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd xushmadda iyo walaaltinimada iyo ay ku dheehneed wadaninimada lahayd aad lagu soo dhaweyseen waa idiinka mahadcelinaa marka koowaad iyo marka labaad oo idiinka mahadcelinaa annaga waxaan xagga u joognay waxay ahaayeen danaha doorashada ugu badnaay meeshaan doorashada lagu qaban rabaa haddii Ilaahay idmo doorashadu haddii hadda dad badan ayaa jooga magaaladan dadkii loogu talagalay waa joogaa dad ay inta hadda magaalada joogta aan wax badan ka yarayn ayaa imaan doono ama erga ku imaan doona ama musharaxnimo ku imaan doona ama taageero ku imaan doona waxaan codsana ciidamada abniga iyo maamulka gobolka iyo heer gobol iyo heer degmo waxay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada doorashada ay ka shaqeyn doonaan shacabka reer Beledweyne waxaan ka codsanay ama reer Hiiraan waxaan ka codsanay ama reer Hirshabeelle waxaan ka codsanay inay ka shaqeeyaan ay la shaqeeyaan qolada abniga ka shaqeynaysa oo abniga doorashada ka shaqeynaysa inay la shaqeeyaan aan ka codsanay doorashadu waa lagu jiraa isteedyada kala waa bilaabeen oo waa ogtihiin annagana waa bilaabayna haddii aan la idmo waxaa hadda laga dhiman oo weli aan la noqonaynana raggaas xiraay arrimahooda iyo waxyaabo kale oo yaryar oon iyagana aan dhammaystiri doono haddii aan la idmo